Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Somalia. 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 Wa salaamatiin tamaan bulshooyin Soomaaliyeed ee isugu timid casha sharafta marka hore waxaan mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa ta'aala suufin kana qolka mid xigta waxaan mahad ballaar u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee sida sharafta badan isugu yimid qolkan iyo madaxweynaha sharafta badan ee tixgeliyay codkigaan u soo jeedinayaahay in aad ka soo qayb galaan shirka waqtu maasantihiin imaadataankiina iyo waqtigiina qaaliga ee noo soo jeediseen aad noogu timaadeen. Waxaan mar kale aan mahad u celinayaa marti sharafta qaybaha gudoonka ka timid. Waxaan rabaa in aan ka hadlo horta magacaygu waa Sheene Xasan Gaabo, waxaan ka tirsanaa gruubka volunteriga ah. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo af lix qodobba, macnaha maxaa waqtu muxuu yahay volunteriga, sababta maxaa sababta loo aasaasay, maxay tahay xilimaa la aasaasay, maxaa shaqooyinku yihiin qabtaa, ma lagu soo biiri karaa, haddii lagu soo biiri karaa sababta qaabkee loogu soo biiri karaa. Marka hore waxaynu nahay dhalinyaro ku shaqeysa iska wax u qabso, waa macnaheeda tahay voluntary, waa dhalinyaro waqtigooda, aqoontooda iyo dhaqaalahooda mar waliba geliya communitiga si ay u horumariyaan bulshadooda. Mar walibana waxay la garab taagan yihiin communitigooda inay wax u qabtaan. Dhalinyarada waxa ay mar waliba u taagan yihiin ummadooda inay caawiyaan, mar waliba ayagoo wax qarash ah aana helin, una taagan inay wax ka qabtaan baahida ka jirta communitiga dhexdiisa. Waxayna mar waliba la garab taagan yihiin communitigooda hil iyo loogo ogaado xoog ma horumara, mana sameeya horumar, laakiin hadduu horumara waxaa horumarkaa keena dhalinyaro. Dhalinyaro waa qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada, ahna lafdhabarka bulsho waliba oo adduunka ku nool. Marka haddii ay sameeyaan wax xumaan ah, waxay u soo noqotaa dhabaan communitygooda. Haddii wax ay samaan sameeyaan, waxay kor u qaadaa bulshadooda iyo sharaftooda. Waxaan rabaa qodobka labaad oo ah sababta loo aasaasay maxay tahay volunteeriga. Sababta ugu weyn ee loo aasaasay volunteeriga waxay tahay markii aan aragnay dhibaatada ka jirta communitiga dhexdiisa iyo in aan buuxin karno baahiyaha ka jirta communitiga dhexdiisa annaga oo sunnimid, kadibna waxaan isku afgaranay in aan buuxino qaybahan annagoo dadkanada ugu shaqaynayna si voluntary ah. Alxamdulilah, muddo badan ayaan soo wadnay arrintan, ilaahayna uu nagu garab galay, haddana meesha aan taagana waa ujeediin. Marka waxaan oran lahay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee aan ka tirsanahay in ay wax nala qabtaan oo na garab istaagaan si aan dadkanaga wax ugu qabanna waxna ka dhigna. Saas darteed, waa in qof waliba oo ka tirsan communitiga oo nala shaqeeyaa oo wax nala qabtaa daalira. Waxaan rabaa qodobka saddexaadan ka hadlo ah goobta la aasaasay. Waxaana la aasay 15-ka bisha koowaad 2016-da, kolley muddo 10 bilood ayaan aasaasanahay. Waxaan qabanayna waad ogtihiin in balada waa idin ka mid ah, kolley wixii la idin qabtay iyo wixii la qabtayna waad ogtihiin. Shaqooyinka aan kala qabano waxaa ka mid ah horumarinta arrimaha bulshada, horumarinta arrimaha ciyaaraha iyo sportiska, horumarinta arrimaha haweenka, oo waxaan u xilsaaran gabdhaha naga tirsan voluntariga ah. Waxaan ka koobanahay anaga 4-10 ruux, 10 rag ah iyo 4 gabdho ah. Marka arrimaha horumarinta arrimaha haweenka waxaa u xilsaaran gabdhaha naga tirsan anaga gruubka voluntariga ka tirsan. Qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ah ma lagu soo biiri karaa gruubka
sida aan mahay dhalinyarada qabtaniga waan u baahanahay dhalinyarada la shaqeeyso si aan u horumarino bulshadanada waxaan u baahanahay dhalinyaro leh xirfad aqooneed dulqaad iyo sabir oo nala qabsato nala qaybsato waxa lagu helo baahiyo duuleyno waan hubaa hadii aan wada shaqeyno oo isku duubnaan in aan wax weyn ku bedeli doono kuna soo kordhin doono community-ga duuleyra qofka ugu dambeeya waxa weeye duuleyra qaabke noogu soo biir kara waxaan leenahay website soo gudbin kartaan waa website community-ga website waxaa ku jira form-ka ayaa soo bixinaysa oo aan ilaaha marka kadib ayaa insha Allah bidna la kadib sida ugu dhaqsaha badan ayaa lagu soo joogi doonaa waqtiga voluntary-ga dibka u qaba inkastoo voluntary-ga aad u dhib badan yahay annaga waan ka sii duwanaa sababtoo voluntary-ga meesha loo dira ayadoo loo sii hagaajiyo tagaa markaas wax ka qabtaa laakiin annaga ayaa lacagtana ku bixinna qarashkanada annaga ku bixinna waqtiganaga annaga ku bixinna si aan dadka naga iyo bulshada naga ay wax u noqdaan ayaa qarashka ku bixinaa wax faa'iido ahay ka helama la laakiin faa'iido waxaan ka helaa dadka naga iyo bulshada naga ilmaha naga ka dambeeya si ay manafacaad u yeelan dadka ayaa ku qabanaa hawshan marka waxaan ku codsan lahay walaalayaal dhammaantii inta meesha baridi inta maqanba in aan nala shaqaysaan in aan wada shaqayno in aan dadkeena wax u qabanno in aan dadkeena horumarino in aan is eegin oo midba midka kale eegin wax walina waa dhabaadan walaalayaal wanaagga aan ka shaqeyno waa wakil aan ku dheeray asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.